madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Furoole ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhigii golaha baarlamaanka 27aad haddaba intii aan kalfadhigaas furmin ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu halkaasi ka soo jeediyay in gabi ahaanba laga saari doono shirkaasi qaar kamid ah warbaahinta Soomaaliyeed ee ay kamid tahay Somali Channel waxyar kadib ayaa wariyaashii iyagu ku sugnaa xaruntaasi waxa looga saaray banaanka shirkaasi wax reer hebel la yiraahdo wax dilaa ma jiraan waxa laynaya waa al-shabaab laakiin reer hebel ay ku dhuntaan iyo reer hebel gacan siinaya oo nin walba oo reer Puntland oo cidna gaar ku ahayn baa jira sida in loo fahmo xaqiiqdu waa sida mana ka ahaan karo indifferent oo aan iska aamuso magaalooyinkeena ku jiraan kuwa badan baa wadadan lagu qabtay wixii loo arkay inay yihiin qaxooti ama dad soo barakacay waa la sii daayay haweenay odayaal iyo carruurna cidima ma taaban intii kale in badan baa qirtay maxkamada dhawaan la keenaya waa la hayaa kuwa tunuuga oo waxba tarin waa qoraal ka soo saaray oo baarlamaanka qaarkood ku jiraan oo aan u malaynayo xiriir inay leeyihiin al-shabaabka ayaa xamarka qaylinaya oo ceeb doona idaacadaha qaarkood iyo TV-yaasha qaarkood baa xayeysiiyay ay ka mid yahay kii hadda meesha ka saar hadeer way inii sheegayaan qoladiina TV-yaasha ammaanka yaga cidii wax u dhinta meediyada xuquuqdeeda wax wanaagsan wayna sheegtaa wixii amniga u sabaysan baalahan waa laga jijibinaya iyagana waa la qabanaya cidii ammaanka xaqiiqda ay sheegtay annaga awaliyaadka waxaan noo ammaanka yaga iyo dadka yaga noolaa ma wiil xuno $50 intay al-shabaab siiyaan sawir intuu qaato meelaha ka xayeysiiya sida Somali Channel oo kale iyo Somali Universal oo iyagana wax laga sheegayay laakiin awal rooraan jirtay dib baan iyadana u eegay